dowladda waddanka Kenya ayaa soo dhaweysay warbixinta ay soo saaray in guddida xaqiiqad raadinta ee urur goboleedka ugu guud diray xuduud ay la wadaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddidaasi oo xuduudda labada dal booqday intii u dhaxaysay 9kii bishii ilaa 17kii bishii Janaayo ayaa sheegay in ay wax cadeymaa waayeen inta badan ee dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya u jeesay dhigeeda Kenya, waxayna tilmaameen guddidu inay arkaan cabashooyinka ka yimid Soomaaliya oo qaar ka soo jireen ahaa inaysan muuqadeen inay ku filan karaan in lagu curdaaro ee la gooyo xiriirka diblomaasiyadda ka dhexeeya dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa sheegtay in guddida la siiyay ee intii lagu guda jira howlgalka xaqiiqad raadinta cadeymaan dood laga keeni karin oo Kenya ka beri yeelaya dhammaan eedaha loo jeediyay, isla markaasina ay u soo jeedinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in warbixinta guddida ay cadeyn u tahay in eedeymaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Kenya ay yihiin kuwa aan sal lahayn. Waxay intaas ku dartay dowladda Kenya inay cadeyn u tahay in go'aanka Soomaaliya xiriirka ugu jirtay dalka Kenya uu ahaa mid qiil lahayn oo saameyn taban ku yeelan doona Soomaalida gargaarka iyo adeega kale u raadsada dalka Kenya. Howlgalka Amison iyo nolosha shacabka labada dal ee waa Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa intaas ka sii muhiimsan in hadda ay cad tahay in xasaradaha ay abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan horumarin aragtida igad ee ah ku guuleysashada nabadda. Laalaha iyo sidoo kale isdhexgalka gobolka ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ay soo saartay. Warbixintan waa warbixin dhexdhexaada oo soo afjaraysa arrinta Kenya lagu halooma gelin doono olole mas-uuliyad darro ah oo jeeskiisu guud yahay in guul siyaasadeed oo gudaha dalka laga gaaro, ayaa lagu yiri warfa xaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Xamse Talha, Star TV.